kulan wacan oo wanaagsan daawadayaa halkan waa muuqaalka tv waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wadaadkeenna qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah putin markaan reer galbeedka sida bombile oo kale ayuu ugu ciyaaraya dagaalka nukleerka ha inoo furina weligiis dhammaan maayo cidna guulaysan mayso hubkii nukleerka ee ruushka oo diyaarsan iyo dhoolatus yaabale oo ay sameeyeen ciidamada ruushka ayaanu eegi doonnaa maxay tahay munaasabadda putin uu ka qayb galay ee uu fariinta hanjabaadaha ugu diray nato iyo sidoo kale maraykanka warbixinna ayaanu idinkaga helnaa saaxiibyaal aanu eegi doonnaa madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin ayaa waxa uu sheegay in dagaalka nukleerka ee dunida uusan weligiis furmi doonin haddii uu furmana weligiis uu dhammaan doonin haddii uu dhammaadana ma jirta cid guulaysan doonta ayuu leeyahay madaxweyne valadimir putin waxa uu sheegay in aysan jiri karin cid ku guulaysan karta dagaalka nukleerka islamarkaana aan marnaba la bilaabin dagaalkaas oo laga digtoonaado idinka ayay idin saameyn doontaa oo idinka ayaa ugu xumaan doona dadka ayuu leeyahay oo uu kala jeeda reer galbeedka iyo dhammaan dalalka nato waxaana uu digniin culus u diray maraykanka oo ah dalka ugu horumarsan ama ugu horreeya marka la yidhaahdo taageerada ukrein iyo sidoo kale daandaansiga ruushka annaga oo ah xisbi dowladeed oo ka tirsan heshiiska aanu faafinta lahayn iyo mid ka mid ah lacagta waa caalamiga ah ruushka waxa uu si joogta u hogaaminayaa warqadda iyo ruuxa heshiiska putin ayaa ku yidhi warqadda u diray ka qaybgalayaasha shirka heshiiska ee new york waxaanu ku sii soconnaa xaqiiqda ah inaysan jiri karin guulaystayaal dagaal nukleer ah waana inaan weligiis la furin haddii la furana ay noqon doonto mid cawaaqib dunida ku ah waxaan u taagannahay ammaan loo siman yahay oo aanu la qaybin karin dhammaan xubnaha bulshada adduunka ayuu raaciyey maraykanka markii uu maqlo fariinta hanjabaadda ee dhankaasi ee nukleerka ee diyaarinta hubka ee ruushka waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan heshiis la gaaro washington iyo sidoo kale moscow taas oo si wada jira ay waa isku fadhiisan doonaan oo ay dhinacyadu isku arki doonaan madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu la gorgortamo ruushka oo uu la gaaro heshiis barnaamijka nukleerka ee caalamiga ah taas oo ka dhigan in durbaba uu maraykanku ka baqay eedeenta iyo hanjabaadda loo jeediyey taas oo cashir uga filan reer galbeedka intiisa kale maadaama maraykanku yahay dalka ugu awoodda badan dunida ee ka horreeya ruushka waana dalka labaad ruushka marka loo eega awoodda ciidanka iyo dhaqaalaha ruushka dhankiisa kale waxa mamnuucay in ay dalkiisa soo galaan dad ka soo jeeda waddanka britain waxaana uu eriyey saraakiil ganacsato wariyaal iyo aqoonyahano badan oo u dhashay waa waddanka britain moscow ayaa ku dhawaaqday cunaqabateen ka dhana 39 sarkaal oo isugu jira ganacsato saxufiyiin u dhashay boqortooyada ingiriiska taas oo ay ka mamnuucday in ay galaan gudaha waddankeeda sababa la xiriira inay taageerayaan shayaadiinta dalka godoominta caalamiga ku haya oo ay kala jeedaan ukrein iyo dowladooda britain taas durba waxay dhalisay in ruushka uu ka caroodo arintaasi tallaabo deg deg ahna uu qaado waxaan arrinkaas ay noqotay meesha laga saaro liiska ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee labour party keir starmer iyo ra-iisul wasaarihii hore ee david cameron magacyadooda waxaa lagu daray in ka badan 200 oo kale oo british kuwaas oo ruushku horey u mamnuucay in ay ku jiraan inta badan siyaasiyiinta britain marka la eega dadaalka burburka ee london ee ah in lagu soo rogo cunaqabateen duulimaadyada ee marmarsiyo fog ee uma aysan ahan ama ma aha mid macquul ahayn shaqada ku saabsan ballaarinta liiska joogista ama joojinta ruushka waa ay sii socon doontaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda waanu sii laba jibaari doonaa weliba innaga oo aarsanayno cid walba oo innaga naga soo horjeedo ayaanu saari doonaa cunaqabateen uk iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa cunaqabateen ballaaran ku soo rogay ruushka taas oo jawaab u ah duulaankii uu ku qaaday ukrein waxaan arrinkaas ay jawaab cad oo ay ka bixiyeen ruushka ay u noqotay in britain lagu ciqaabo qaar ka mid a diblomaasiyiinteeda iyo saraakiisheeda in laga soo celiyo waa laga soo ceyriyo moscow iyo guudaan ruushka halka qaarkoodna iyaga oo jooga london lagu soo rogo cunaqabateen la saaray hantidooda iyo dhaqaalahooda haddaba miyuu ruushku si bareer ah u dilay baa la yidhi ninka maalqabeenka ugu weynaa ee ukrein ee dhanka haruurka oleks fedayask waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa ninka ugu weyne ee haruurka soo saara kaas oo ka caawinaya ukrein dhoofinta sareenka muhiimka ah
جنتال كروشكا يا إسجا يحاس كيسا رايزا كدلي قولي قودو كويا لما قالا دا كونفورتا كوتا لاي ميكلوف أحدي تاس أو شكي كليسي سياسيين تا يقو برادا هير يوكرين أو كوتا المامي قولي قودا إن وها من الحسابية دل كودا أو لدياري إسلامار كانت دقين تا لالبك سدي قولي قودا إيادا أو هادا أو دا قرشيا المهمة أو يوكرين أنفعلها waxa leeyahay ninkan waxa uu ka mid ahaa dadka aadka u diyaarsan ee raba in horumar laga gaaro dagaalada Ukraine isagoo hadda diyaarinaya qorshayaal kale oo lagu dhoofinayo haruurka Ruushka dhankiisa waxa uu sheegay in wax yar oo caawin kara ay ka heleen howlaha dayactirka ee dhuumaha loo yaqaan Nord Stream 1 waxa jira wax yar oo Ruushka sameyn karo si uu uga caawiyo hagaajinta degdeg ah ee loo baahan yahay si ay u xumaadaan qalabka gaaska ee Nord Stream 1 afiyeenka criminalka ayaa kadib hoos u dhac kale ku yimi goos gaaska kasbaroonka loo yaqaan ee dhoofintiisa sida uu sheegay waxa jira cid waa cilada u baahan dayactir degdeg ah waxaana jira dhibaatooyin macmal ah oo ku saabsan cunqabateenta damadra boskev ayaa u sheegay saxafiyiinta sidaas xaaladani waxay u baahan tahay hagaajin ruushkuna waxa uu leeyahay awood yar oo ku caawiyo halkan ayuu sii raaciyay dalkiisa Ruushka ayaa jaray sahayda gaasta ee Nord Stream 1 oo ah dhuuntii ugu weyneed ee gaasta Yurub kaliya 200% awooda isbuucii hore isaga oo sheegay in marawaxadaha loo diray Canada si loo dayactiro aan dib loo soo celin iyo qalab kale oo ay ahayd in dayactir caalami ah lagu sameeyo taas oo durbaba dhalisay in shaki weyn u yimaado Biden waxa uu sidoo kale dhankiisa markaan u dhaqanno wararka la xiriira nuclearka macnaha wadanka Mareykanka aad ayuu ugu adkeysanayaa fariinna ayuu u diraya Moscow Mareykanka ayaa diyaar u ah in uu qeexo heshiis cusub oo hubka nuclearka ah oo uu la galo wadankan sida uu yiri madaxweyne Joe Biden isaga oo ka hadlayay ka hor doodaha caalamiga ah ee goortaga faafinta qaramada midoobay Isniintii Biden waxa uu sidoo kale ugu baaqay Moscow inay muujiso awoodda ay u leedahay inay Washington kala xaajooto arintaasi si daacad ah oo la hubo oo aanu shaki ku jirin xakamaynta hubka taariikh ahaan waxay ahayd aag horumar laga gaaray in kasto ay jiraan khilaafyo ballaaran Moscow iyo Washington bishii Febraayo waxa ay kordhiyeen heshiiskooda cusub ee loo yaqaan START kaas oo xadidaya tirada madaxyada istaraatiijiga ee nuclearka ee geyn karaan ama xadidaya gantaalada dhulka iyo sidoo kale kanbada hoostiisa mara ee ku saleysan iyo kuwa wax duqeeya si loo gaarsiiyo muddo 5 sano maanta maamulkeyga waxa uu diyaar u yahay inuu si degdeg ah ugala xaajoodo qaab cusub oo lagu xakameynayo hubka si loo helo ama si loo beddelo istaar cusubka marka la gaaro 2026 Biden ayaa sidaasi ku yiri hadal uu soo saaray laakiin gorgortankan waxa uu u baahan yahay lamaanad diyaar u ah oo ka shaqeeya niyad wanaag iyo sidoo kale gardarro arxan darada in laga hortago Ruushka iyo Ukraine wayaane waxayna burburisay nabadda Yurub waxayna ka dhigan tahay weerar lagu qaaday mabaadiida asaasiga ee nidaamka caalamiga ayuu raaciyay Ruushku waa inuu muujiyaa inuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo shaqada xakamaynta hubka nuclearka ee Mareykanka ayuu markii yiri Joe Biden markan waxa uu muuqdaa in laga awood waa loo awood sheegtay Mareykanka iyo dalalka kale ee Yurub waxaan dhamaantood ay u muuqdaan in ay u dhow yihiin in ay gacan ka taagtaan dhibaatooyinka halkan ka taagan gudaha saaxiibyalkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka suuradkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono saaxiibyal nabadgelyo